dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay halganka SSC qaatumo qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah garaadka guud ee SSC qaatumo garaad jaamac garaad Cali oo go'aanka culus ka soo saaray dadka lagu yeero horgalada xilli ciidanka Cabdi Madobe ee gacanta ku dhigeen rag sirdoon Soomaaliland la shaqeynayay iyagoo banaanka keenay xogo culus qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada nagu soo biiray daawada haday tahay markii kugu guureysay aad soo booqatay janalka si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay ee dalka iyo dibadda xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku saleysan garaadka guud ee SSC qaatuma garaad jaamac garaad Cali ayaa go'aanka culus ka soo saaray dadka lagu yeero horgalada ee la shaqeeya maamulka Soomaaliland sidoo kale ka soo jeeda dadka deegaanka SSC qaatuma ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Soomaaliland muddo ka badan 4 bilood iyaga oo goobo badan ka saaray ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale deegaano iyo magaalooyin ay ka talinayeen muddo dheer garaadka guud SSC qaatuma garaad jaamac garaad Cali ayaa ka hadlay arrin si weyn uga taagan magaalada Laascaanood oo ku aadan baaritaano lagu bilaabay mas'uuliyiin sarsare iyo sidoo kale qaarkood oo si weyn looga shakiyay garaadka waxa uu yiri ma dhici doonto in qof dambe oo horgala inta la soo dhaweeyo si yar lagu aamino waxaana ka soo saarayna go'aan adag oo lagu dhaqmi doono ayuu yiri garaad jaamac garaad Cali garaadka guud ee SSC qaatumo xilli maalmihii la soo dhaafay si weyn magaalada Laascaanood ay ugu soconayeen baaritaano xoogan oo la xiriira rag ka mid ahaa maamulka Soomaaliland kana soo goostay kuwaasi oo si weyn baaritaano xoogan loogu bilaabay xogo culus ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madobe uu gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa sirdoonka maamulka Soomaaliland kuwaasi oo si hoose ula shaqeynayay raggan ayaa la sheegay in qaarkood laga qabtay magaalada Laascaanood iyagoo iska dhigayay qaar waalan halka sidoo kale qaarkoodna ay ku dhex jireen dhalinyarada halkaasi ka dagaalamaysa taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madobe oo si weyn u yaqaana howlaha amniga iyo sidoo kale fiijignaan dheeriya ayaa raggaasi gacanta ku dhigay waxaana la sheegay baaritaan dheer kadib in raggaasi ay banaanka keeneen mas'uuliyiin ka mid ah magaalada ee Laascaanood ku sugnaa in ay si hoose ula shaqeynayeen maamulka Soomaaliland mas'uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa xogta lagu helay xildhibaan Nuruddin Axmed Dayib kaasi oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliland bilowgii halgankana SSC qaatumo ku soo biiray ciidamada xoreynta gobolka Sool waxaana uu isaga cararay magaalada Laascaanood isagoo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii baaritaano culus lagu bilaabay xogaha la xiriira in si hoose ula shaqeeyay maamulka Soomaaliland la helay sidoo kale mas'uuliyiin kale ayaa sida la sheegay gacanta lagu dhigay halka baaritaano lagu bilaabay mas'uuliyiin kale garaad jaamac garaad Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada dhaqanka ayaana Cabdi Madobe u xil saaray isagoo hore u sheegay taliye Cabdi Madobe in qaarkood haddii ay ka waantoobi waayaan nafta loo dhaafin doono booliska qaatumo ayaana baaritaano xoogan ku hayay ninka lagu magacaabo xildhibaan Nuruddin iyagoo digniino culus ka soo saarayay maalmihii la soo dhaafay inaana lagu kalsoonaan karin sidoo kalena baaritaano lagu waday laba gaari oo ay saaran yihiin ku dhawaad 30 askari ayaa aroornimadii hore ee saaka ka goostay ciidamo 200 ku dhow oo si toos ah loogu diyaarinayay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool ciidamadan ayaa waxa ay ka hareen ciidamo 290 ahaa oo la doonayay in ay u gurmadaan maalmo ka hor dhalinyaro la geeyay aag og oo gebi ahaanba halkaas lagu xasuuqay ciidamadan oo 290 tiradoodu ahayd ayaa gebi ahaanba waxay xilligaas diideen in dagaalka ay aadaan Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani oo labaduba isku dayo ay ku amrayaan sameeyay ayay u suurageli weyday isku dayadaas iyo awaamirtaas ayaana gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday waxaana ugu dambeyn ciidamadan la isku dayay in mar kale dib u habeyn lagu sameeyo oo la ururiyo taas ayaana waxay sababtay in ay suuro gali weydo dhammaan dib u habeynteeda iyo sidoo kale ururintooda
لببقل يسغاشن أي أحيان مركي أمر ديدة أي سمين يين كود واد بقل إيغا كميدا أي جبي أهامبا إساقتكي مغالادا عينبا إيغو انتبادن غالي دوركا إيسيدو كلي ديغاندا عينبا كأغنو بقل كندل يرادا سيدا توسكا إساقب بحي عيدا مدن تولوين كنا غالي أي لشيغي إن أي انتو دبادن أما بقل كيبا سغاشن أحيان حبر جعلو أما داد أي وحو غالين أو تولوين كحبر جعلو أي عينبا كأغنو سي توسا إساقا ديبي waxa halkaas ku haray in ka badan 190 amal ku dhawaad 200 oo dhalinyaradii halkaas lagu diyaarinayay waxa la qorsheeyay in ay saakaba ka soo dhaqaajiyaan halkaas iyaga oo goor dhaweyd la sheegay inay ka soo ruqansadeen magaalada Caynaba culayska ugu weyn ee ku dhacayayse waxay ahayd in 200 tiradii ku dhaweyd la isku duwayay 30 kamida ay iyaguna arrimadii hore ee saaka marka la diyaarinayay ciidamadan inay ka baxaan magaalada Caynaba oo ay soo aadaan dhanka oog ay gabi ahaanba isaga bixeen laba gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la sheegay in dhalinyaradan ay raaceen isla markaana dhalinyaradan ka baxay ama ka goostay ciidamada SNM waxay gaarayeen ilaa 30 dhalinyaro ah oo la sheegay in ay isku hileen labadan gaari marka ay baxsanayeen 30 kan dhalinyarada ah waxa la isku dayay in laga daba tago ama la qaado talaabo lagu soo celinayo balse waa ay suura gali weeyday oo waxa ay galeen ama tageen isla deegaanada dhalinyaradii hore ay tageen waxayna u arkeen in dhalinyaro 130 kor u dhaafaysa iyo ciidamada SNM oo iyaguna 170 gaarsiisan hadii ay madaxa isgaliyaan ay xaaladu meel xun gaari karto isla markaana ay guriba dhalinyaradan 130 kor dhaafaysaahi ay yihiin dhalinyaradii deegaanka una dhashay jifada habar jaclo oo iyada odayaasheedu ayba ka soo horjeedaan Muuse Biix Cabdi hoggaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM odayaal ka tirsan kuwa habar jaclo oo carruur badan ay gooj cad kaga leedeen kuwana hadda ay ku goodoonsan yihiin ayaa waxa si toos ah loogu arkaa in ay yihiin kuwa meesha ka saaraya gabi ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale ka shaqeyntiisa gudaha deegaanada SSC habar jaclo waxay aragtay Muuse Biix in iyaga uu xabada gelinayo isla markaana iyaga uu xirxiranayo oo dhaawacoodii ay silsilad ku xiran tahay gabdhahoodii wariyasha ahaa iska xirxiran yihiin cid walba ayay ka soo jeedana ay tahay dad dibaato loo geysanayo Muuse Biix oo u qorsheeyay xabsiga dhigan dhalinyarada ayaa sidoo kale u arkay in ay tagaan dhankaas iyo gooj cadde inay ka dhigan tahay jab xoog leh iyo dhibaato iyaga soo gaartay waxayna ugu dambeyn go'aansadeen in gabi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale in ay qayb ka sii ahaadaan ciidamadan 170 iyaga oo gaarsiisan ayaa hadda waxay ka soo ruqansadeen aaga Caynaba ilaa iyo hadda waxa la soo wariyay in ay oog soo gaareen walow aysan ilaa iyo hadda oog soo dhaafin saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in ay hayaan xogta dhalinyaradan iyo ciidankan la soo abaabulay isla markaana ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan jilibka waasaan madaxa saraakiishadu ka toogtaan gaadiidka ka gubaan iyagana ay ka dhigaan wax dhintay iyo wax dhaawacma saraakiisha xaq u dirirku waxay sheegeen in ciidamadan inta badan Caynaba laga keena ee Caynaba la soo mariyahi ay ka fiican yihiin ama ka roon yihiin qayb ahaan marka la fiiriyo kuwa ku goodoonsan gudaha saldhigga goojacde ciidamadan laga keeno dhanka Caynaba waxa inta badan ay u muuqdaan in ay yihiin ciidamo heli kara goob gurmad iyo sidoo kale meelo caafimaadkooda lagu dabiibo dhaawacyadooda ayay qaadan karaan haddii ay u suura gasho oo ay geyn karaan ilaa Caynaba oo laga sii gudbinayo oo ilaa Burco loo sii gudbinayo balse dhalinyarada ku goodoonsan gudaha saldhigga goojacde iyagu ma hayaan meel ay jaan iyo cirib dhigaan si walba oo loo qaado waxay u muuqdaan in aysan dhaafi karin gudaha saldhigga goojacde go'doonkaana uu saameyn ku yeeshay marka niyad ahaan waa ay kala duwan yihiin ciidamada naflacaariga heesana qaybtooda aaga Caynaba ka timaada iyo kuwa ku goodoonsan gudaha saldhigga goojacde dhibaatadaase dhalinyarada Caynaba ka timaada haysata waxay tahay in uusan hal askarina doonayn inuu u gudbo gudaha saldhigga goojacde oo waa og yahay in uu go'doon isku diyaarinayo hadii uu gudaha
askari walba waxa uu ka baqaa sida uu geerida uga baqo karaayo uga baqaa in gooca cad uu gudbo oo cagta dhigo inta badan askarta SNM ee aaga ayna ka imaanaysa waxay jecel yihiin in ay dhaawacmaan si mar un loogu celiyo dhankaas iyo burco ila iyo hargeysa isla markaana ay uga nastaan dhibaatadan gaarka ah ee ay wajahayaan ciidamada nafal caariga ah ee SNM ayaana xaaladoodu waxay maraysa in hadda ayba wax walba ka jecel yihiin in ay dhaawacmaan taas oo tusinaysa jabka niyad jabka iyo dhibaatada xoog leh ee soo gaartay nidaamkan nafal caariga ah ee SNM ayaa waxa uu muuqdaa in meesha laga saaray wax walba oo muujinaya xaaladda iyo sidoo kale kala duwanaanshaheeda waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligi ugu habboonaa ugu muhiimsanaa isla markaana ugu dhibka badnaa nidaamkan nafal caariga ah ee SNM si walba ayuu u jabay si walba ayuuna u guuldareystay muuse biixi cabdi iyo nuux taani waa ay isku dhiban yihiin dhibaataduna marba marka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa ninka lagu magacaabo muuse biixi waxa uu ku doodayey in uu doonayo xilka uu ka qaado nuux taani sababtuna waxay tahay ciidamada caynaba inuu waxba ka qaban waayay hadda xaaladdu ayba ka sii daran tahay oo kuwii amar diidada sameeyey waa ay goosgoosanayaan maalinba maalinta ka dambeysana waxaa la maqlayaa askar SNM oo goosatay 90 goostay 100 goostay iyo sidoo kale 30 goostay oo saakadan ugu dambeysay taasina waxay sukurta ku sii kicinaysaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi hoggaamiyaha nafal caariga ah ee nidaamka SNM oo maalmihii la soo dhaafay xaaladiisa caafimaad lala tacaalay nuux taani waxa uu muuqdaa in Muuse Biixi uu dhibaato walba u geystay marka la fiiriyo qaabka uu ciidamada u amrayo iyo sidoo kale ciidamaduna waxay u muuqdaan in Muuse Biixi maadaama uu iyaga xaaba ka dhigtay uuna dagaalka ku hurinayo ay iyaguna markan qaadanayaan go'aan ah in Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad ay hadba kaga sii daraan ciidanka goosgoosanayana Muuse Biixi geeri ayay u tahay driver maxaa iskale sida aad ogsiin saaka marka hadii Muuse Biixi maqo oo jiraado nabad baan ku baaqayaa waa dagaal maqaaliya wey waxaan waxaan difaacna dhigayegi asayegi dhigayegi maalkayegi ciidayegi ubaskayegi ayay nimankaas weerartay annagu inta waxaan leenahay warunta maayasiga mar ka dib diida inay tagaan waxay ka yaraan biiray oday halka ka adeeyo mudida waa si sawir noqotaa nuux taani nuux baa saar u naqaana baastadu loo karin jiray baasto waxay rabtidii hadda tii saawur noqotay weeyii tii si baa saawur noqotay waayo meeshii Soomaalol ma ka carareen waxaan soo waa gardarada iyo dumiga iyo xadarada ay wada waxaan leeyahay Muuse asar ciidankeeda subaxan soo kici haddaan awoodaysi soo daa waxaan doonanaa maalin walba inaan qarafsano maalin walba ay meesha ka carraan maalin walba markay toba ka carraan iyo labaatan iyaga adan tiriye maalinta yada ma yeel maalin tiriye tiriye maalin qaada gaadu kuni inuu baxbo kuni waa taa difayskoodii baan joognaa waqaba waxaas waa alaabta waa kuwa busayaashooda xumahay waa kuwa ka carray waa kuwa dareenki daawatooda ma carray saxaafadda iyo soo boqotana waa salaamalaa halkan horaan uga socona insha allah waa taa xargeynta noo jirta xargeynta cunkada tagnay guul iyo gobolu guul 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 guul
عبد الله ما بفكر.